xafiiska wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka khaatumo ee magaalada buuhoodle ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen wasiiro xildhibaano golaha deegaanka buuhoodle kulankaasoo ahaa mid shahaado sharaf lagu guddoonsiinayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka khaatumo oo ay ka mid ahaayeen golaha deegaanka buuhoodle oo uu shahaado sharafti u guddoomay guddoomiyaha golaha deegaanka cabdifitaax cali cawil wasiir dowlaha arrimaha dibadda cabdirashiid cawil cabdi hiirad iyo xildhibaan yaasiin axmed cali oo ka tirsan baarlamaanka maamulka khaatumo waxaana shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey wasiir faarax cadde faarax oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka khaatumo isagoona sheegay ujeedada uu shahaado sharaftaasi u guddoonsiiyey mas-uuliyiintaasi in ay tahay karti daacadnimo iyo firfircoonaan ay la yimaadeen waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya wasiirku waxaan guddoonsiin doonaa insha allahu tacaala shahaadooyin aynu ku talagalnay maanta inaan bixino oo ay guddoonsadeen qaar xubnaha wasiirada xubnaha baarlamaanka iyo weliba golaha deegaanka ba ay guddoonsadeen shahaadooyinkaasi way noqonayaan shahaadooyin tira badan weliba aanan ahayn mid iyo laba iyo saddex aanan ahayn laakiin cidda guddoonsata shahaadadaasi ee xaq u leedahay weliba la cadeeyo sala soo hordhiga ummadda soomaaliyeedna la tuso ummadda reer khaatumona la tuso qof weliba dadaalkiisu iyo kartidiisu heerkay gaarsiisan tahay iyo hawlkarnimadiisi iyo daacadnimadiisii insha allahu tacaala dhammaantiinana waan idin salaamayaa gaar ahaan waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'idaysto inagoo deguseeno mishi barakaysa waxaa inagu soo foodlay ciidulfitriga ahayd ciidulfitri waa ciid aad u qaaliya oo dee caalama islaam qaali ka ah xaggeedu dhammaantiin caalama islaam iyo caalama dunida meel weliba aanu ka joogno ummadda soomaaliyeed iyo xukuumadda khaatumo sida sharafta ee u dardaysay howlgalkeedii iyo daacadnimadeedii iyo waxaan oran lahaa sida haykalka dowladnimo ay u sameeyeen ama ay u diyaariyeen insha allahu tacaala waan idin salaamayaa. Waxay wasaaradda arrimaha bulshada wasiir cadde faarax cadde sharafta uu siiyey golaha iyaga deegaanka golaha deegaanku waxaa soo dhow oo maalmay ay kacsan tahay sanad guurada saddexaad ee soo shaqeeyeen wasiir haddii aan nahay arrinta golaha deegaanka aana xafiiska golaha deegaanka adiga iyo wasaaradaada waxaan ka mahadcelinaynaa sida waxaan aadoo sharafay ee aada nagu soo dhowatay aada ugu maamustay iyadoo rinka maalin shahaadada wasaaradda ayna siisay inaan fixi doonto waxyaabaha aanu ku tartami doono ay noqon doonto waxqabadka dowladda markale soo bandhigo waxyaabaha aanu ku tartami doono ay noqo ay tahay aad iyo aad baydin salaamaya saxaafadda iyo golaha wasaaradda iyo taliska ciidanka booliska aad iyo aad umaadsantay maliyuun axmed xasan telefishinka caalamiga ee soomaali news magaalada buuhoodle.